ديغانا لبدا هي ما وا هورمارين لغا شقي كرا وا مايا ادي عدد ما سنتين واحد غشين ولا دي يقانا واحد غدينا ولا يقانا وحان ربنا ان لا ديار غروبو شباب حمر احمد لو سو بلاباي ماشي سي سوقدان واد اوغتين انت دمن انان اسلا دمهستران ربنا ووشاس وا دوود هاي وخه دمر انان اسلا دمهستران لربا سيداد ديار غروودين واد كوماد سنتين هذا علاسك شال عديك وصاره هذا ورالك ساره عديكنا ما لنا سنة يسوي دبك عديك هاي شلي أو ورالك هاي ديجا نكلو ولا نهي لي ولا علاسك كهايان ليه تبغى كسر دتك أو مدن كهايان أو عبراش أوديدين أو عفما أوديدين أو بيو أوديدين أو نلا لا بن أي أوديدين بل لا بدر يك قاده بل لا حول يك قاده بل لا العقل يقوي سوس ساره ودكتين سيدا بلد ما لقنا سنة يا واحد هيب شيء يا واحد واحد ما باركتين waan rabnaa sadaqa iyo sakan ninkay ku kacday idinka taqaaniin deegaanka dadka degana waa la yaqaan waa dad aanuudiine cid ay ku kacday siinaysay laakiin ma naafkiisa aqaanin inuu maalin kasta moorada gala neefka u raay ama asuu iyo gala moorada neefka u raay qaato inuu dib dambe u dhicana la idinka rabaa soo diray ku yiraahdo waxa uu sheegayna aad aqaanin deegaanada wada ogtiin deegaan diin ku tilmaamay ahayn shay tabaki sare la soo dhaafay ma jiraan dugsi wax laga bartay iyo nimas ilmo sabcinaayo oo wax barta ma jiraan wax barashada ma diideen nolosha ma diideen laakiin ilaahay idinkiis cadawgaas isaga dul qaadna waayay diyaar garowgiina waad ku mahadsantiin waxaan rabnaa inaad ka qayb qaadatiin waxa dhima dhammaystirkooda waxaad u baahantiin waa helaysiin hadday risaas tahay iyo hadday raashin tahay intaba waa la helayaa walaalihii waxay qabeen ana la qabtiin oon horuso allaanu ku deegaan kasto tagno hadaan biriga tagno meesha la yiraahdo runurgood xoog waxa la soo kordhay maragaad ka tiin dad wax galaan laga jira meesha iyaga laakiin jibaal kasto ka bixilo waa si yaraalayaan waa si aruura xoogoodana waa aruura xoolooda waa aruura ina dadkaan ay ku dul noolaayeen sida shirinta ay ku dul noolaayeen laakiin maanta kidib ku dul noolaamayeen ilaahay idinkiis waxa la idinka rabaa saad u diyaar garowdeen waa mahadsantiin ilaahay wixii dhiman dhisa dhameystirna shabaab iska laga qaada dadka maaqbasheen ما أقدر شيئاً. هذه على دماغ سنتين جونيستا.